iyadoo ay maanta si habsami leh uga qabsantay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa siyaabo kala duwan uga hadlay hanaanka u dhacday doorashada si shacabweynaha kala gidisan ay ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare shacabka oo aan la dhaxqaadnay magrafoonka telefishka caalamiga ee Saal Cable TV ayaa waxa hadalladooda ka mid ah sida tan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddan doorashadii maanta ka dhacday ee 18-kii kursi ee 8-dii ugu horeysay ee magaalada Boosaaso ka dhacday aan fikirkayga ka dhiibto waa maartay doorasho aad u wanaagsan doorasho aad maartay loo filayay oo nabad ku soo dhamaatay weeyaan marka xildhibaanada shaqa idinta albaan leeyahay nin waliba beel buu ka soo baxay haddana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baad maanta mateshaan oo maartay aad xildhibaana u tihiin Soomaaliyeena waxa la rabaa badbaado ay u baahan tahay in la badbaadiyo nin waliba waxaan leeyahay xildhibaan walbaba si gaar ah iyo si guud ahaanba waan ula hadlayaa waxaan leeyahay nin walbo Ilaahay ka baq oo maartay danta iyo ummadda Soomaaliyeed ee shicibka Soomaaliyeed iyo dalka maartay waa inaad walaal eegtaan waa inaad Ilaahay ka baqdaan waa inaad maartay dhuun raacayda ka dooran dalkiina waa inaad maartay ballanka aad qaadeen dalka iyo dadkaba aad u qaadeen in aad badbaadisaan oo maartay aad eegtaan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhibaataysan tahay abaaraha jira waxa jira dhibaatooyin badan baa jira marka aad baan idinku hambalyeynayaa xildhibaan kastaba aad baan u hambalyeeyaa anigoo aan kala qaadqaadayn aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa dushiina saaran shaqaana idin sugeysa marka waxaan leeyahay dalka badbaadiya dhuuni ha ka raacinina hana ka raacinina dantiina ha ka eeginina xildhibaan maanta idin saaran maanta xildhibaanaad tihiin Soomaali baad matashaan aad baan idin soo dhaweynayaa maamulka maxaa haydaanay maamul goboleedka Puntland oo maartay sida wanaagsan u qabtay iyagana doorashada aad baan u soo dhaweynayaa bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ila TV Saal TV marka hanaanka doorashadu waxa weeye si wanaagsan buu socotaa waana u hambalyeynaya xildhibaan kasto oo soo baxay gaar ahaan xildhibaan qalato waana u hambalyeynaya xildhibaal kasto soo baxayna waa hambalyeynaya waxaan leeyahay xilka leedii dhiibay sidii leedii xilka leedii idmaday sidii waxa weeye leedii ku ilmaday uga soo baxa marka hambalyeeyaan magacaygaana ku bilaabay Khadra Mahad Cabdikariin baa leedahay Boosaaso ku nool doorashada hadii aan ka hadlo fikirkayga horta hadii xildhibaanada soo baxayaan waa u hambalyeynayaa dhamaantood maasha Allah soo dhawaadaan leeyahay laakiin doorashada dad gaar ah wataa dad gaar ahna la soo saaraya yaa tiicid kasta ma codaynayso madaxweynuhu ciid 100 ugu talagalay waxa 16 xildhibaan dooranaya maanta xog baa lagu soo saaray laakiin berri inaanay saas oo kale sameynayo aysan dhicin maanta way dhacday waa cash wixii dhacay in 10 laga barto saasaan rajaynayaa saasaan ugu baaqayaa xilwanaad bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan waxa salaamayaa taadiyasha barnaamijkan ee Saal Cable TV hadii aan ka dhiibto qodobka fikirkayga in doorashada ka socota 16 kursi ee ka socda magaalada Boosaaso ee aniga fikirkayga waxaan u maleynayaa inaan loo marin borosay saxa iyo nidaam saxa 16ka kursi balse ay yihiin 16 kursi oo iska cad dadkii ku soo bixi lahaa ama qaabka qabaailka khaldameen oo nabadoonadu ay kuraasta dad hawl xireen ama dawladdu dad gaar ah wadato yacni muxuu ahaayay ka soo saarsato marka fikirkayga haddaan ka dhiibto barnaamijka xogaa barnaamij si illegal u ahaa mana ahan kan kaliya Boosaaso ka socda laakiin waa wax doorashada ka socota maal goboleedada dhan baa noocaas waana mahadsantiin Saal Cable TV mahadsantiin qoyay warbaahin sida fiican u tabinaysaan dadka iyo dawladda iyo sida systemka ay u xilxaadinaysaan inuu doorashada maanta way socotaa anuu systemka ay u socoto doorashada maanta xogaa waxaan hadda system aad moodi aanu saxayn doorashadu de marka wax la dooranayo baarlamaanka waxa mitiraan dadka shacabka waxa la rabaa dadka shacabka cid ay rabaan iyo cid ay codkooda u dhiibanayaan in iyaga la madaxbanaayo waxa moodaa dadkii bulshadii cidii ay rabeen yaa la rabin oo la doomartaynayo iyada sidaa tahay ani way cid kale soo baxda bulshadu ma ka soo dhabaxaysa in maanta doorasho soo baxday oo kreeskaas uu shacab ka degay oo wuxuu dhaceen xaalada ku dhaceen waana waxa weeyaan waa soo dhaweynayna tabaka xubnaha soo baxay waxaan rabnaa cid kasta gacanta ku lahaa soo bixidood laakiin bulshadu way ka soo bixeen dadkii ay metelayaan waxaan rabaa goro siyaasadeed oo qurux badan oo fiican oo farshaxameysan inay yeeshaan
وأنا وعد كسيد عورمنا دورشة ما كده سجعلو يعد عورمنا يقرن كسماعي هو جابيسو أي عد كرو مريان أنت زانكو عصينا يوم مكيدك لابد من عسنتين إن شاء الله سوا ناس يسوقوا جميل بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد وعد كرنا حسن عبد كدي دتك كسوة بحاي أو شرعين تكسوة بحاي إنك سوي هين دت عصب أنت بدن وهم بليني يا أنت بدن إن شاء الله waxaan leeyahay Allah inuu garab galo waxaad xilka leedeen magac xilka leedeen doortay sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka umada Soomaaliyeed meel ay joogaan wadan ugu baaqayaa iyo kalsooni iyo dadkooda inay kalsooni ku qabaan dalkooda gaar ahaan reer Boosa waxaan leeyahay waxa uu ku yaqiin nabadgelyada mar walba inaad nabadgelyada saacidaan nabadgelyada ka shaqeeyaan nabadgelyada mar walba hal difaacdo insha Allah khayr bay noqonaysaa tiradii ugu badnayd oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari tiradan kuraasta ayaa waxa noqonaysa kuwii ugu badnaa ee hal mar lagu qabto deegaan doorashada oo ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Salmaan Ogoraka TV ga sahal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari